ururka Chidal Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed u qaybiyeen dad masaakiin oo ku nool degmada Wurwood. Waxaana deeqdan ay u soo wakiishay Dr. Cabdirasaaq Ibrahim Aadan. Dr. Cabdirasaaq ayaa ugu horreyntii ka warbixiyay deeqdan isagoona sheegay in deegaanno kalena deeqdan ay ka qaybiyeen. Waxaanu hay'adda muassasada Chidal Foundation ay noo soo wakiilatay deeq lacageed oo la gudoonsiin aanu gudoonsiinayno dadka danyarta ah ee masaakiinta ah iyo kuwa xanuunsanayaba ee ku nool degmada Wurwood. Waxaan rabnaa oo sidoo kale magaalada Dhalaamo Cune aanu sidan oo kale maanta oo kale laga gudoonsiinayaa deeq lacageed oo hay'adda Chidal Foundation ay gudoonsiinaysa magaalada la yiraahdo Ballacad Daraato. Waxaa laga gudoonsiiyey raashin 50 qoys oo waxa weeye raashin ayaa la gudoonsiiyey masaakiina magaalada Geedheer. Sidoo kale hawshaas laga qabtay. Hawshana waa hawl khayri ah oo bil kasta oo Ramadaan ah loo bixiyo Cali Jidaal Ilaahay ha u naxariistee ayna u bixiyaan ubadkiisii Ramadaantii hore oo kale. Waa anaga halkan ku qaybinaynay timirta ku qaybinaynay sidoo kale waxa weeye maantana lacagtaas ay noo soo wakiisheen dadkii ay ugu talagaleen masaakiinta ahaa waxa weeye danyarta ahaa ugu jilicsanaa dadkaanu u qaybinay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ubadkiisii nin khayr badan buu ahaa masaajidada dhisa deeq badan ubadkiisiina wadadii unbay raaceen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxa weeye uu miisaanka xasanaadka ugu qoro inuu dunuubta kaga maydho inuu jannatul firdaws al-a'la geeyo. Waxaan joognaa goobtan aanu loogu qaybinayo dadka lacagta dadka masaakiinta sadaqada loogu qaybinayo. Sadaqada waxaa soo dhiibtay ilmo Cali Jidaal muassasada Jidaal Foundation ay ku soo bixiyeen. Waxayna ula baxeen aabuhood Xaaji Cali Xirsi. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu gaadhsiiyo inuu dambi dhaafo iyo jannada Alle uu gaadhsiiyo. Warkhaataanu ka nahay in dadkii lacagta loogu talagalay ay usoo bixiyeen usoo dirsadeen usoo direen inuu gaadhsiiyo Cabdirasaaq Ibrahim Aadan yare dhaktarka uu soo gaadhsiiyey. Insha allahu tacala waxtar weyn bay u tahay, way u baahnaayeen. Marka insha allahu tacala waxaan leenahay idinkana ajar iyo xasanaad idinka siiyo, maalka allah idin barakeeyo. Markii sadaqadan soo bixiyey waan u ducaynaa isaga iyo waalidkiisiiba Ilaahay inuu cafiyo oo meel fiican Ilaahay inuu jannada firdowse inuu geedsiiyo. Sadaqadan ay la baxeen ayaanu ugu ducaynaynaa halabsade wuuna siiyey deeqdii loogu soo dhiibteen. Waanu qaadannay, waanu haysannaa, waanu isaga iyo idinkuna waanu idiin mahad celinaynaa, waanan idin ducaynaynaa. Dadka masaakiinta waa u mahadnaqaynaa haddii Alla idmo macali aabrudna waa u ducaynaynaa sadaqada taarigu la baxay. Waxaan halkan ku qaadannay deeq ilmo Cali soo gaarsiiyo naguna soo dhiibay Cabdirasaaq Ibrahim Aadan. Waanu qaadannay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa sadaqada cidii la soo baxday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meytaadkii loola nuyood in Ilaahay gaarsiiyo tanadii fatowso uu ka waraabiyo anagaa dhaqaamaysha fala Ilaahay nooga dhigo. Waanu qaadannay, waanuna haysanaa, waadnana aragtaan inaanu tiradeeda waa faraha badan. Alxamdulilah, aad iyo aad baynu ku mahadnaqaynaa Ilaahay mahadi. Sagri Wadani, Somali News, Wurwood.